قوانينا لول عبد العزيز محمد عبد الله حاجي ويجيريوتي ما يعانو قيادة لما كلبت بادين وايا ما بسورة قلينين بقف لك قبي او ولي بس عادو قري لغو حرية ودفك حتى لايه قارسين واي يضو بسلاتي عنق أورك كجرم حمحبت بادايا أورك كجرم كوكو كوكو ورعاية هاي أو يدي سوكو ورعاية هاي أنا قاد وقت لو وحان سيي في ميلكا سيد قبران سيي ستماعن كبعد قبرتها مركين لقوبي اللي يري آدم وأرقا قحني مركا وحواي دادكاس جوجل سيي لسا لقالو جوابتك بحيان أرقنا ننكا سيتي والله إلهي وكوي دينا يا آدم الحويني دالكا لبعتها دو وكلا علوستاي أرين كانو كلي هدي أي دولة دادو حكا قبان ويسو تاريخ ذي أقليسا حلاله دونا مدحويني حلي قاس جوجي نبكاس وطن ككدا عي وحبنا لقى ما قبل الدولة وحبك ما قبل نالريه دونا عبد العزيز وهاي تهويني حاملة ودوان سيج إذا أكو جوجي جورجي أي دجنات أيا أجري يوتي داو عكسو جاري أن جوبيتان كي أجري يوتي سيج إذا اسمته الكتيك في المجال ده مقدشوا أي كوجري يوتي وحنا نلاقي وده اللي قم جعابه عبد العزيز أو يستجو عن كاد جمدة الكل يا جبل كبنادر كاسي أو أهم الكيله إن حرونتي كمبيوتر ده إن بي سي آي مددي صدق كسنة إلى صدع في إن دتك إن غير الكل أي آد أودي يقينن إن من هانتي أهل ده أي كده لتي إن لول أو هل كان سوي مت أي يجو حي كهلن عدس أو أي شيء إن إلا هاتن عن عن تلو جسور دين إن نكي إن نبكي أوجستي أما نكي كده بيجي دلك الله أون حريسته إن لول عبد العزيز oo lugubay xilli ay ku sugnay gurigeeda isla markaana uu gubay een seegeeda waxa ay dalbadeen in cadaaladda een ninkaasi la soo hor istaajiyo isla markaana hay'adaha amniga ay gacanta ku soo dhigan waxana ay sheegeen in aan la aasi doonin ilaa ninkaasi laga soo qabto waxaan leenahay ummada Soomaaliyeed oo ugu horeeyso dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Xasan Sheekh ra'iisul wasaare Hamza محكمة ضها إن بوليسكا هي أذاها نبتسوقي ذا دمان وحن لنا هاي قبضان الله ونحر السكدي بواحد ذك السوقي النا إن أتقعد كسر دكتان دمبيلي هي قالي دمبيجان قبضة سيدا أول كعها كوجوي إن بقي عيسى اللي يرهدو سيدا علي معالن داود وحن دولة كرجين النا in ay ninkaas sida ugu dhaqsiyaba noo soo xiraan asigoo aan la xirinna gabadhan la duugi maayo haduu ilaahay idba insha allah saasaan leenahay dawladda waxaan ka sugeynaa sida ugu dhaqsiyaba badan in ninkaas noogu soo xiraan waay gabadhan een waa gabar aad u dhiban oo jirkeeda hadda bislaaday een gabadhayna lul abdi asis maxamed abdullahi haaji way geeriyooti naxariis jalla allah siyo aidan waxaan dawladda iyo umada Soomaaliyeed iyo laamaha amniga oo ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa in ay ninkan Sayid Cali Haaji Daawud inay si degdeg ah gacanta ay loo soo geliyaan asigoo aan la keenin lama aasi doono anigoo ah Ugaas Axmed Sheekh Abi Karweli dhammaan umada Soomaaliyeed oo dawladdu ka mid tahay iyo laamaha amnigu ka mid yihiin waxaanu ka codsanaynaa sidii sharciyo ahaan jiray gacan ku dhiglahaas in loo soo qabto oo la soo qabto oo sharciga la waafajiyo wuxuu ka qabo ayaanu ka codsanaynaa dhammaan ummada Soomaaliyeed iyo oo dawladdu ka mid tahay oo laamaha amniga ka mid yihiin dhammaan waxaan ka codsanaynaa in la horkeeno sharciga ee dawladda iyo islaamka in la horkeeno gacan ku dhiglahaas oo meel ayada dawladdu gacan dheer ummada Soomaaliyeed waxa weeye meel walba ay joogan waxaanu ka codsanaynaa in gacan ku dhiglahaas la soo qabto sharciigana la waafajiyo yaan ummada Soomaaliyeed haday dawlad tahay haday alaama admin tahay haday shacab tahay ay hunuucban ka codsanaynaa waxaan leenahay Ilaahay ha soo qabto gacan ku dhiglahaas ummada Soomaaliyeed siyaasan ka codsanaynaa waxa maanta waqtigeedu ku ekaa gabadhii Lul Cabdicaziis Maxamed oo aan annagana adeeradeed iyo mas'uuliyiinteeda odayaasheedii ahalka annagoo wakiilka ah ahalkii hoose aabihii dhalay iyo walaalaheed iyo ahalkii hoose oo dhan waxaan halkan horta ka direynaa tacsi gabadhaas Allah u naxariistaan leenahay waxaa la wada ogyahay oo maalmahan dhan baraha bulshada ka socday laga wada ogyahay gabadhaas sida dhibka ah ee loo geystay
gabar uur leh oo ninkeedii uu gubay adduunyadii nolosha ku cadaabay 7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd jirkeedii dhan bislaaday alxamdulillaah maanta ilaahay wuxuu qadaray inay dhimato marka waxaan codsanaynaa arintaas ugubka oo dhaqanka Soomaaliyeed dhaqan muslim iska dhaafay dhaqanki Soomaaliyeed dib walba dhaco kan waa ugu horeeyaa waa ugub gabar la gubaayo oo wiliba iyadoo uur leh haas aan ninkii qabay uu gubaayo waa arin runtii aad looga fajaco waxaan marka ka codsanaynaa umada Soomaaliyeed guud ahaan waa la damqadeen waa ognahay mudane madaxweyne waxaan codsanaynaa arinkaas in wax aad ka qabato adiga si shakhsi aad ugu istaagto wallahi ilaahi waa ku weydiinayaa adaa madaxweynaha dalka ah dhibaatada waa kala culus tahay arinkan oo kale hadii ay dawladdaadu wax ka qaban wayso taariikhday u galeysaa waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaas waddanka ka dhacay waxbana lagama qabanin dawladdu waxba kama qaban la dhihi doonaa wuxuu ceebeeyey ragga ayuu ceebeeyey dawladda uu ceebeeyey talkii uu ku dhacday waa ceebeeyey marka wiil khaas ahaan beesha oo aad ugu dhashay ayuu ceebeeyey marka jawaabtu ay ka bixiyaan wali jawaabna qancisa maaha waxaan codsanaynaa marka gabadhaasayti inta aan la duugin man la duugi doono in gabadhaas ninkaasi loo soo qabto oo sharciga la geeyo waxaa jira haddii oo sharciga aan la geynin waxay tilmaamaysaa dowlad la'aan inay meesha ka jirto haddii oo dadkiisa gadaal ay marsadeen ayaga naftirkooda dhibaato ku wadaa ninka anaga asaga lama yaaban waxaan la yaabanahay dadka gadaal ku haya waxaan codsanaynaa marka in ninkaasi si degdeg ah ninkaasi loo soo xiro haddii soomaalinimo ay jirto tolnimo ay jirto aniga hadda waqti dhow waxaan siiyey familkaasi gabadhaan siiyey sitmaanka baad gabartaa markii la gubi la yiri aadan u arga gaxni marka waxa waaye dadkaas gogol si isla galo jawaabta ay ka bixiyaan aragna ninkaasayti Zakari Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho. Abka dahab balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.